waa munaasabad badiba kulmisay maayirka degmada Boormo wakiilo ka socda ururka Khayriga Abdullahi Foundation iyo mas'uuliyiin kala duwan ujeedka madashan ayaa waxay daaran tahay qaybinta lacag iyo qalab loogu talagalay inay wax ku bartaan bulshada aragga naafada ka ee ku nool gudaha magaalada Boormo iyagoona wax ku barta maxadka Albadar ee koonfurta magaalada waxa deeqdan soo gaarsiiyay ururka Khayriga Abdullahi Foundation ururkaasi oo ay aasaastay Mal Khayr Khalif Tahir oo degan UK isla markaasina badiyaaba caawisa dadka baahiyaha gaarka qaba waxa halkaas ka hadashay wakiilka ururka Idil Khalif iyadoona faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen maanta waxaan ku suganahay xarunta Bedri School oo ah school ay wax ka bartaan ardada aragga naafada ka ah waxaan maanta wakiil u ahay qalab ka yimiday charity-ga Abdullahi Foundation qofkii gudoomiyaha ka ama aasaasuhu uu yahay walaashow Mal Khayr Khalif Tahir oo ku sugan waddanka Ingiriiska qalabkan iyo alaabtan iyo lacag waliba loogu talagalay in kirada lagaga bixiyo waxa ku soo tabarucay walaalo intooda badan qurba jooga khaasatan kala jooga wadanada kale ah Sweden iyo Ingiriiska walaalahaas online ah ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro maanta alaabtii lacagta soo dirteen waxay ku wareegaysaa walaalihii dadkii aad ugu tala gashaan Mal Khayr oo runtii iyaduna aad isku taxalashay waqti badanna gelisay arrinkan sidii ku sii hirgeli lahaana iyadana waxaan leenahay ilaahay ajri xasanada ka siiyo alaabtii way soo gaadhay maantana waa kaas aan ku wareegayso walaalihii loogu talagalay waxaan ahaan doonta Abdullahi Foundation markii ugu horeysay ay qalab ama wax soo caawisa balse waxay ballan qaaday in mar walba berber istaagi doonto oo ay caawin doonto walaalihiina aragga naafada ka iyo dhammaan walaalihiina baahiyaha gaarka ah leh si kadib waxa iyaguna dhankooga bogaadiyay walaalaha la soo baxay deeqdani mas'uuliyiintii kala soo qayb galay madrasa hadii aad ugu mahadcelinaya in Abdullahi Foundation oo ka qayb qaatay taakulaynta dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya maayirka Boorama Saleeban Xasan Xadi oo kamida kasoo qayb galayaasha gudoosiinta alaabtan walaalaha muxsinta soo bixiyay qalabkan lagu caawiyay dadkiina baahiyaha gaarka qaba aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood gudoomiyaha mataqaanaya ururkaas Abdullahi Foundation Mal Khayr Khalif Tahir aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo kuwa kale ee kala soo qayb galay dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allah khayr ilaahay naga mataqaanaa abaal mariyo Abdullahi Foundation oo halkan qalab loogu talagalay dadka naafada ah muxuu ahaanay noogu keenay kuwaas oo muxuu ahaanay maanta aanu dadka aragga naafada ka ah aanu kugu doonsiin doono ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boormo Saleeman Xasan Xadi oo isagu ballan qaaday inay gafeyn doonaan ka dowlad hoose ahaan kirada guriga ay wax ku bartaan bulshada aragga naafada ka ee magaalada Boormo waxaanu halkaasi ku gudoonsiiyay deeqdii lacagtii qalabka isku jirtay ee la soo gaarsiiyay sida ay ii sheegeen gabdho lacagtaas waa $1,100 oo loogu talagalay kirooyinkii hore iyo kharashaadkii in lagu bixiyo hadda intaa wixii ka dambeeyeen dowladda hoose la wareegaysa Abdullahi Raad aad iyo aad baa maasantiin waan ka gudoonay maasha Allah halkay ka soo saareen ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo idinka oo aan maanta idinla joogna halkan waa u mahadnaqaynaa foundation ka gabadha waliba Mal Khayr ee caawimada keentay dadkuna wax way qofba ma meel u kaga jira waxan maaha wax kooban baahina ilaahay boorto dhameystir kar ilaahay ba baahida dhameystir kalixdiisa la xaal qaba ayaa wuxuuna baahanaya qalabkan waa qalabkii lagu isticmaalayay qoraalka ama ay ku fahmayeen dadkan arkeen xarfaha ay ku garanayeen teebkan iyo qalabkan halka yaala iyo kuwan oo iyaguna ku marka socodka ay isticmaalayeen gudadka ama dariiqa ay marayaan u fududeynayay nagana kula iyo oo ay hawlaha iyagu ay badan yihiin haddana xaaladda noocan oo kale markaad ku sugan tahay mas'uuliyadina ay ku saaran tahay waxaanu idin ka damaanad qaadaynaa lacagta kirada ah inaan bayrolka dawladda hoose ku darno bil walba la bixiyo ilaa aad ka helaysaan meel hantiya marka aad meel hantiya ka heshaan kharashkaas wuxuu u wareegi doonaa layrka iyo biyaha hadduu la hayo aad iyo aad baa maasantii wixii cidda kirada meesha qaada waa inay dawladda hoose la soo xidho qoraal baan sameynaa kharashaadka dawladda hoose aan la raacinayaa bil walba
si loo bixiyo haduu la yidhaahdo waxa deed mas-uuliyaddeedu idinka wareegta wey taas aydin ballan qaadaynaa iyada iyo kuwii kala qayb qaataybaa waxaan leenahay waa la idinka guddoomay anaguna waxaan guddoonsiinaynaa kuwii aada u soo niyooteen waxaan idinka rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaad halkaa kasii wadeen haduu la yidhahdo aad iyo aad ba umahadsantiin qaadir cishqi MM TV magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal.